السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحاب تقييمها بدنا يكون حيرن كنال كان يوتيوب إجراتسو سكسو نقضو ناكسن مانتي موغال كان وحوك السابسين يا هاي سيدابان أوبران كرا هاب قريس تدق دقا هدي أدري بدنا كو غبطو إنا الكمبيوتر كسيد دق دقا وحوك قرطو إن شاء الله موغال كان وموغال كاي كسو دو هاقاك haddii aad tahay dadka daawada filim maanta waxaan rajaynayaa inaad aragtay muuqaal qof si degdeg ah u qoraya keyboardka asagoo halkii daqiiqada qoraya ku dhawaad 2 sadar oo arin cajiib ah waxaan rajaynayaa adiguna inaad sidaa noqon doonto insha Allah markaad raacdo talooyinka aan ku siiyo waan iska bedeli doontaa insha Allah dabeecadaha noocaan aadii aad leedahay inaad hal far kaliya wax ku qorto ama inaad laba farood wax ku qorto iyo inaad hal gacan oo kaliya wax ku qortaba insha Allah markii uu muuqaalkan dhamaado talooyinka aan ku siiyo websaydad aan ku sheegi doonaa hadii aad raacdo waxaan rajaynayaa inaadan 10 kaba ku qori doontid keyboardkaaga balse marka koowaad hadii uu computerkaagu yahay mid yar oo keyboardkiisu uu ku anfacaynin waxaan kula talinayaa inaad iibsato keyboard caadi ah oo ka banaanka ah computerkaaga kadib waxaad heli kareysaa space kugu filan oo dhinaca doonto adigoo u jiidi kara una dhaqaajin kara kadibna u riixi kara button walba aad rabto hadii uu jabo ama uu dhaawac gaaro dimmalaha oo lacag yar oo basiida balse hadii uu computerka uu keyboardkiisu aad u xagaasiiso waa lacag badan waa dhibaato weyn oo aad u soo jiido computerka marka midka la qaad qaadi karo lagana bixin karo computerkaaga marna lagu xariiriyo wuxuu ku sahlaa inaad sidaa doonto u isticmaasho haddii doonto jeebibal waxa jira ku dhawaad 100 website oo ku sharaxaya ama aad ku dhex baranayso qaabka sida degdeg ah ay wax lagu qoro balse waxaan ka soo qaadan doonaa hal website ku kalena waxaan ku soo dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka website-ka si aan ku dhex sharixi doona insha Allah qaabka loo isticmaalo kuwa kalena insha Allah adiguna dulmar oo hadii aad doonaysid inaad wax ka faa'iido qaybta hoose ee description-ka ayaan ku dhigi doonaa soo kic browser nooc aad isticmaalayso kadibna search gare waxaad ku qoreysaa website-ka aan ugu horeeyay aan sharixi doono typing club oo ah website caan ah oo laga barto waxyaabaha ku saabsan typing-ka insha Allah sidan ayuu kugu soo bixi doonaa shaydiisa ugu horeysa kadib waxaad dooranaysaa marka qaybtan ugu koreysa ama hal mar waxaad qortaa typingclub.com sida markii aan u galno wuxuu soo saari doonaa marka qaybtan aad arkayse ee si free inaad ku barato typingka insha Allah qaybtan loginka waan u soo noqon doonaa marka ugu horeysa waxaan leenahay get started wuxuu noo soo saari doonaa shadan sidaad arkayso insha Allah markii aad xariif ku noqoto halkan waxa ku yeelan doonta bontiyo kala duwan halkan ku sii dhufo marka si aad u tijaabiso halkan waa muuqaalka koowaad ee ku sharaxaya typing-ka iyo sida dabcan muuqaalkan ah maadaama aan u gudbi karin qaybaha xiga ee muuqaalkan daawo insha Allah aad buu ku afic doonaa waxaan geyn doonaa meesha ugu dambeysa si igu bilaabmo muuqaalka ku xiga ee aan arki doono muuqaalkan waa muuqaal yar oo sharaxaada kuna sharaxaya halkii aad taaban lahayd meesha waxa iga soo baxay sidaad u jeedo inaad faraha saartid keyboardkaaga xarafka A waxaad ku taaban doontaa fariyariga ayaad saari doontaa xarafka S markaa dabcan qaabkaas uu qoran yahay farahaagu ayaad ku qaban doontaa keyboardka halkaana sidoo kale J K L adigoo ka bilaabaya ayaad saari doontaa fartaada marka adigoo sida computerkaaga u saaraya faraha waxaad taabanaysaa marka xarafka F ayaad taabanaysaa kadib markaad F taabato waxaad ku xijinaysaa marka J farta lagu tala galay aad ka muuqato meesha ayaad ku taabanaysaa J kadib sidaas ayaad waxaad ku dhameysaa marka hal line oo midka koowaad ah si aad ugu gudubtana waxaad ku dhufanaysaa marka halkan ay ku qoran tahay continue waxa ku soo saari doona marka wax intii oo kale ka badan marka tabti hadda aan soo sharaxay ayaad keyboardkaaga u saaraysaa faraha kadib waxaad sameeyaysaa marka inaad laba jeer taabatid F kadib aad taabto F dabcan waa afar jeer afarta marka aan F taabto marka waxaan sameynayaa marka inaan taabto J saddex jeer ayaa taabanaysa J kadibna wuxuu ku bilaabi doonaa marka J F F F kale adana F hadana J J sidaas ayaad ku wadi doontaa marka J J F F J J F hadda waxaan xijin doonaa marka F qayb kale ayaa noo furmay J J F J F J sidaas ayuu noqon doonaa marka J F J F sidaas ayaan ku dhameynaa marka qaybtii xigtayna waka marka bal insha Allah adiguna qaabkaas ugu wad hadii aan dib ugu laabana marka qaybtan loginka si aad arkayso halkaan ah aan dib u celiyo markale hadda waxaan soo dhameynay marka inaan daawanay muuqaalkii
sidoo kale waxaan baraatikaynay f iyo j oo halkan ayaguna ku qoran. marka waxyaabahan markii aan browserkan iska xirno way naga lumayaan, mar walbana waxaa macquula inaan soo bilaabi karin oo aan ka caajisno. waxaan samaynaynaa marka login ayaan ku dhufanaynaa, kadib haddii aan ciwaan ku samaysanay waa ku gelinaa, laakiin haddii anagu aan weli waxba samaysan maadaama cusubnahana waxaan ku dhufan doonaa sign up oo halkaana. kadib meeshaan waxaan gelinaynaa marka magaceeni iyo magacii labaad, kadib waxaan gelinaa username oo noo noqonaa gmailkaaga caadiga iyo password gooni ayaad samaysan doontaa. kadib waxaad leedahay marka sign up oo sidaasi beri markii aad soo gasho halkaas ayuu xogtaadi kugu safgarayn doonaa. dabcan haddii aad ciwaankaaga uu kuu samaysan yahayna login ayaad leedahay, kadibna halkan username-kii dabcan emailkaaga ayaad gelinaysaa iyo passwordkii marka hore aad samaysay, kadibna sign in ayaad leedahay. intaas waa inaad fahantay, ayaan rajaynayaa. hagaag, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday websaytkaas hadda kadibna aad booqan doonto. haddii aad websaytkaas isticmaasho, waxaan rajaynayaa inaad heli doonti saddexdan waxyaabood. marka koowaad, waxaad iska dayn doontaa inaad shaashadda fiiriso ama inaad keyboard-ka fiiriso midkood. markii aad wax qoreyso, haddii aad marna keyboard-ka fiiriso marna shaashadda fiiriso, taasi ma aha wax ku wanaagsan, sababtoo ah ma samayn kartid wax bowbsiis ah. xarafka markii aad taabato kadib waxaad fiirinaysaa shaashadda inuu qormay in kale. tusaale, haddii waxaan rabaa inaan qoro cabdi anigoo fiirinaya keyboard-ka marna fiirinaya shaashadda, tusaale waxaan taabtay a kadib waxaan taabtay ba waan fiiriyey mar kale, kadib waxaan taabtay da mar kalean fiiriyey, haddana ugu dambeyntii i baa taabtay waan haddana fiiriyey, space baa iga dhimanaaday, waa inta wax noocaasa. marka ma samayn karaa buug ama ma qori karaa qoraal tiro badan anigoo sidaa wax u qoraya? waad iska dayn doontaa caqabadda noocaasa. caqabadda labaad, inaad si degdega wax u qorto adigoo halkii daqiiqaba qori kara ku dhowaad 46 eray. qodobka saddexaad, inaad ku raaxaysato waxyaaba aad qorayso adigoo sii jeeda ama qof la sheekaysanayo kale inaad waxaaga qoran karayso. waxaan rajaynayaa inaad dhammaanteen wada isticmaali doono websaytkaas iyo websaytyada kale aan description kuu dhigay. wax badan aad ka faa'iidi doontid, qoraal lagu raaxaysanna aad qori doontid insha allah. muuqaalkani halkaas ku egyaa insha allah. waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.